الله أون حريستي محمد علي الديري أو قيب كاها دادكي كودين تاي مصيبة دي كاد عدي إزغوز كصوبه مغالة دا مقدشو أياها إلو صوبور غنيسا أو أصوب حي قويس دانير أها ميسانا أو بدنا كوا باهي هجار كقبا وحاسي إشاسي آسي مليشي دا أرقق حسادا يا الشباب محمد علي الديري وحاو أوينا قويس ككوبنا سد حويل يلا بقبضوض oo lagu daray aabiye hooyo caruurta la dhalatay marxuun maxamed allah uu naxariistay saddex kamid ah waa kuwa dhagahala isla markaana ku tiirsana marxuumka dhintay qoyska dadkooda ku waayay qarixii 14kii oktoobar ayaa ka siman murugada iyo la noolaashaha xanuunkii ay badeen maleeshiyada nafla dirirka ah ee al shabaab dareenku wuxuu la koobi karaa mahad waa hooyo dubada maxamed oo habaryar u ahayd aabihii qoyskan ee cali diiriye waxa ay sheegtay in al-shabaab ay qoyskan ka dileen mar la arag mar soo baxay oo ay ula jeeday wiilkii qoyska garabku u ahaa oo ay ku waayeen qarxii soo ba ka dhacay anaga ninkii aan nafta lahayd maanta la ilaahay kara hadduu maartag wax yaraa u harayay wuu kaa qaban karaa codda qarxii amarkii ku dhacay amarkii markuu ku dhacay odoogii markuu maqlay waa koomuu galay sidinta soo ba iyo soo qaad xil isku jireen soo qaad 17 soo dhantay intaas soo qararararara lahaa ilaahay baa iska oftay ilmahaas markaa yar yar ka masaakiinta oo misana dad aan ahayn maanta nin la dhasha hal nin ha ka jira kuwa ehela dadkoodu waa dad iska saboola ma wuxuu hayaa geerida maxamed ayaa saameyn ku yeelatay nolosha aabe cali diiriye oo koomo u galay markii uu maqlay geerida wiilkiisa ugu dambeyntiina miir la'aantii ku dhintay ruqiya cabdullaahi sheekh cumar waa hooyada marxuum maxamed isaga iyo afar kale ayay dhashay oo saddex ka mid ah ay qabaan baahiyaha gaarka ah qarxii soobe waxa ay ku weysay nolosha curadkeedii isla musiibada sidoo kale waxa ay ku weysay aabihii qoyska ilmay waa shan saddexna dhagay laayeen labana caadi ahayn kii wiilku hore jaamacad degnaa gelin ka dambana ilmahu wax meel uu raadin jiray adaguna uu caawin jiray marka wiilkii roonaa ayaa qarxa soo baxay adagana aad ayuu waan jiranaa jiray marka haddana isagoo xoogaa beerka qabo markii uu dhigta oo maqlay oodana sii miir daboolmay markaas kadibna wax badan uu yaalay waa bishii lixaad oo uu xijaabtay saas daraaddeed anigana marka ilmihii wixii barbaleena ay qabsaday bar dhiigga marka qaarkood igu kacaayo ilaa hadda waa bar waa wax ay saaran marka saas daraaddood kala celiskood buuqood iyo xoogaa murugo iyo waxaas ay soo wajahay kuwan oo ujeedaan waa qoyskii ay ka dhinteen allah u wada naxariistee maxamed cali diiriye iyo weliba aabe cali diiriye maxamed waxa uu ku geeriyooday qarxii ka dhacay isgooyska soobe ee magaalada muqdisho oo ay ka dambeeyeen maleeshiyada argagixisada ah ee al-shabaab aabe cali diiriyena waxa uu u dhintay xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka oo la sheegay inuu ku sii darsaday markii uu maqlay geerida allah u naxariistee maxamed cali diiriye oo ka mid ahaa boqolaalkii ruux ee ku geeriyooday qarxii ka dhacay ex isgooyska soo bee ee magaalada muqdisho qoyskan ayaa ah qoys u baahan in la caawiyo cabdiraxmaan cali diiriye waa 12 jir wuxuu ugu yar yahay afarta hadda nool ee qoyska haddana waa midka keli ah ee lixdiisa lixaad ay u dhammaystiran yihiin taas oo ka dhigan in ay isaga sugayaan inta uu ka korayo qoyska ayaa ku sii noolaan doona duruufta hadda haysata haddii aan wax loo qaban magacii waa cabdiraxmaan cabdiraxmaan cali diiri maxaa la dhashtay maxamed cali diiri oo ku dhintay qarax soobo garabkii waa allah naxariis
سجن جندا لا جي نجن سمر في إسلام نكو كنا عيادن سمر جبريل ما سحط الله قصي عبد الرزاق محمد فارح ورباهين تقرنكا مقدشو.